assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatuhu kula wacan oo wanaagsan dawadayaal waa qayb kale oo xiise badan qaybtan macluumaadkan kusoo qaadan doonno waxaa ka mid noqonaya dowladda itoobiya oo qaaday tallaabo ay ku xoojinayso heshiiska badda iyo aqoonsiga jamhuuriyadda barakeysan ee somalilan madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo toos ugu dhawaaqay dagaal lala galo dowladda itoobiya ciidanka somalilan oo saanad hub ah ka helay magaalada addis abaaba ee dalka etoobiya iyo wararkii ugu dambeeyey xiisadda oo sii xoogaysatay dhinacyadaas ayaan ku eegi doonnaa qeybtan hase yeeshee haddii muuqaalkan uu kasoo gaaro waxaan kaa codsanayaa inaad lygta noo saarto oo aad si shargarayso sidoo kale haddii aad ku cusub tahay bartina youtubka sabskrybka noo saar gambaleylka furo si mar walba kuu soo gaaran wararka iyo xogaa xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno aad baad umaasantiidhammaantiin isku sanoqod wanaagsan ayaan idin leeyahay daawadayaal sida hordhaca warka aad ku daawateen dowladda itoobiya oo muddooyinkanba waday daadaansi dagaal ayaa waxa ay qaaday tallaabo ay ku xoojinayso heshiiska badda iyo aqoonsiga jamhuuriyadda barakeysan ee somalilan war lama filaan ah ayaa ka soo baxay dowladda itoobiya oo ay xilligan ku shaacinayso inay diyaar u tahay inay aqoonsato somalilan waxaay sidoo kale dowladda itoobiya markaasi kacad warkeeda inay dagaal diyaar u tahay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa dhankiisa waxa uu ku dhawaaqay dagaal toos ah in xiligan dowlada soomaaliya ay ku qaadi doonto dowlada itoobiya ciidamada ciirka iyo sidoo kale kuwa badda ayaa heegankii u dambeeye la geliyey iyado oo sidoo kalena xiisaddu ay haatan markaasi kasii darayso marbamarka ka si dambeysa marba dalalkii ugu badnaa ayaa haatan isha ka daawanaya xiisadan laga yaabo inay gacan ka hadal isku badasho iyadoo sidoo kalena dowladda itoobiya ay waddo daadaansi dagaal oo ay xilligan doonayso inay markaasi ku xalaalaysato badda soomaaliya golaha iskaashiga xisbiyada itoobiya ayaa mar kale ku celiyey inay taageersan yihiin heshiiskii is-afgaradka dhinaca badda oo ay markaasi la galeen xukuumada jamhuuiyadda barakeysan ee somalilan xisbiyada siyaasadda ee itoobiya oo kulan ku yeeshay adis ababa ayaa sheegay inay ka shaqeyn doonaan sidii loo hirgelin lahaa heshiiskaasi oo ay si weyn uga hortimid dowlada federaalka soomaaliya bayaan ka soo baxay golaha xisbiyada siyaasadda waxaa lagu sheegay in xisbiyada ay u midoobi doonaan ayna qeyb ka qaadan doonaan sidii uu heshiiska adis ababa ee itoobiya iyo somalilan u meel mari lahaa ama meelmar u noqon lahaa si itoobiya ay u hesho bad ay xilligan leedahay taageerada xubnaha isbahaysiga ee goluhu waxay ahayd mid aqlibiyad ah waxa ayna xisbiyadu u midoobi doonaan dhaqangelinta is-afgaradka ayaa lagu yidri bayaanka golaha iskaashiga xisbiyada itoobiya ka soo baxay goor sii horreysay go-aanka xisbiyada itoobiya oo u muuqda mid ku yimid cadaadiska xukuumadda abiy axmed ayaa ku su-aadaya xilli dowladda federaalka soomaaliya iyo bulshada soomaaliyeed ay si adag uga hor yimaadeen in itoobiya ay dhulbadeed ka hesho biyaha soomaaliya heshiiska adis ababa ee itoobiya lagu saxiixay ayaa waxa uu markaasi yahay dhulbadeeddan labaatan kiilomitr ayaa si weyn markaasi loga soo horjeestay maadaama uu yahay mid masiiri ah oo xadgudub ku ah qarannimada iyo madax banaanida soomaaliya uuna yahay damac soo jiran ahaa oo itoobiya weligeed ay ku taamiysay inay markaasi bad hesho madaxda sare ee dalka iyo shacabka soomaaliyeed ayaa intooda badan si isku mid ah uga falceliyay arintan iyago oo quus markaasi gelinayey dowladda itoobiya una sheegayey inaysan u haween karin biyaha soomaaliya dowladda federaalka soomaaliya ayaa sidoo kale soo saartay kharaar ay markaasi uga hortimid

oo khudbad markaasi ka jeedinayay salaada jimcaha masaajidka madaxtooyada ayaa ku dhawaaqay in itoobiya ay markaasi iska dhicinayaan kadib xadgudubka iyo boobka ay markaasi ku samaysay biyaha soomaaliya madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa sheegay in itoobiya ay tahay cadowga ugu weyn ee soomaaliya isla markaana ay ka difaacayaan dalka haddii ay, haddi ay isku daydo meelmarinta xadgudubkii ay xukuumadda abii axmed ku kacday kuna saxiixday om kuna markaasi saxiixday somalilan heshiis beenaadkii badda maanta haddii dhul la isku sheeganayo annaga ayay tahay in itoobiya maanta dhul aan ku sheeganno naguma sheegan karto itoobiya annaga cadow ayaan markaasi u naqaanaa laakiin maanta waa labo waan iska celin doonaa shacabka soomaaliyeedna diyaar ayay u yihiin itoobiya inay la dagaalamaan waxauu intaasi ku daray itoobiya boggii taariikhda aan markaasi aan isla laabnay soddon iyo dhowrkii sano ka hor ayay soo rogtay soomaaliye dhaqankan haatan soo markaasi cusboonaaday waxaan laydinkaga baahan yahay ina u diyaargarowdaan dagaal kadhanaa itoobiya sidoo kale waxau si cad u sheegay in dhulka soomaaliya ay markaasi bixin doonin shakhsiyaad qayb ka mid ah soomaaliya inta markaas uu nool yahay qof soomaali ah oo uu nool yahay ma ogolin xitaa haltaa ko ma dhacayso inaan markaasi markaasi xilligan saxiixno madaxweynaha soomaaliya ayaa sidoo kale ugu baaqay bulshada soomaaliyeed inay u midoobaan iska dhicinta itoobiya iyo sidoo kale kahortaga xadgudubka xilliga uu markaasi dalka ka soconayo gulufka kale ee ka dhanka ah kooxaha argagixisada oo ay ugu horreyso maleeshiyada al-shabaab waa hadalkii ugu kulul ah iyo sidoo kale digniintii ugu dambeysay ee madaxweynaha uu u, -mad u jeediyo tan iyo markii u soo baxay heshiiskii adisabaaba oo xadgudub ku ah qarannimada iyo madax -mad banaanida soomaaliya kaa oo ah damac soo jireyn ahaa oo etoobiya ay weligeed markaasi ku taameysay in badda soomaliya ay ku qaadato dhinaca kale wasiiru dowlaha amniga xukuumadda soomaaliya oo la hadlay telefishinka qaranka waxaa uu xaqiijiyey in dowladda ay waddo abaabul ciidan oo ka dhan ah etoobiya haddii ay isku daydo meelmarinta damaca guracan ayna markaasi ku jirto diyaar garow ay ku difaacanayso xuduudaheeda dowladda soomaaliya ayaa hadda gaartay go-aankii ugu dambeeyey heshiiska addisababa etoobiya lagu saxiixay dhulbadeed dhan labaatan kilomitir ayaa si wan looga soo horjeestay maadaama uu xadgudub ku yahay qarannimada iyo madax banaanida soomaaliya iyado oo haatana xiisadda ay sii xoogaysanayso marbamarka ka dambaysa waxaana laga cabsi qabaa dagaal dhex mar hadda soomaaliya iyo itoobiya haddaba daawade sidee u aragtaa hadalka ka soo yeeray madaxweyne xasan sheekh maxamuud dagaalka itoobiya lagu qaadayo adigu qeyb ma ka tahay mise afka un ayaad ka difaaci doontaa aragtidaada qaybta hoose ee faallooyinka eecommantiga ayaad ku soo diri kartaan waa noo muhiim aragtidiinna